Sanjabiisha waxay ka mid tahay dhirta kuwa ugu faa'iidada badan xagga caafimaadka, sida ku cad cilmi baarisyada laga sameeyey. Sanjabiisha waxay muujinayaan faa'iidada aadka u badan ee u leedahay jirkeenna shaqo ahaan. Waxaan soo qaadan doonaa shanta faa'iido ee ugu waaweyn ee laga helo sanjabiisha iyo qaabka loo isticmaalo, insha Allah. Kow waxa waaye, sanjabiisha waxa ay caawisaa dheefshiidka oo waxay ka qayb qaadataa faaruujinta caloosha, oo sidaan ognahay qofku markuu cunto cuno saacada kadib, yacni waa in cuntadii yacni qaybna loo gudbiyaa mindhicraha yar oo halkaas laga nuugaa, oo qofku energy ama tamar ahaan u isticmaalaa, qaybna loo kaydiyaa wixii soo haro oo qashin iyo wax lamid ahna mindhicraha waaweyn loo gudbiyaa si saxara ahaan ama wasaq ahaan bannaanka loogu saaro. Marka sanjabiisha marka waxay ka qayb qaadataa in dheefshiidka yacni si fiican u shaqeeyo, oo yacni cuntadii laga faaruujiyo caloosha, oo inta badan waxay faa'iido u leedahay dadka dareema dibiryada ama daac qurunka waxaan loo yaqaan, ama calooshooda ee fadhiso oo yacni dheefshiidkooda aada u shaqeynaynin, yacni cunto markay cunaan oo kale ku dhahayo qofka yacni caloosha ay dibirsan oo taagan oo caloosha dareemaya yacni dheefshiidkiisna wax ka qaldayn iyo wax lamid ah, ama dadka dheefshiidka ka xanuunsan ayay aada u caawisaa sanjabiisha. Sidoo kale sida hortiinu ku qoran yacni dadka yacni aarida caloosha ugu dhex wareegato oo dheefshiidkooda qaldan yahay, yacni wax aariyo oo kale caloosha ugu dhex wareeganayso oo hawo ama aari iyo wax lamid caloosha ugu dhex wareeganayso, ayagana sanjabiisha haddii uu isticmaalo ama haddii ay isticmaalaan aada ayay u anfacaysaa. Marka guud ahaan qodob koowaad waxa waaye in sanjabiisha ay caawiso yacni habsamo shaqeynta dheefshiidka, oo xitaa waxaa la dhahaa yacni dadka lalabada dareema, saa ogna dheefshiidka doo qaldamaba si guud qofka lalabo uu dareemayaa. Marka lalabada yacni qofku waa ay ka dejisaa ayaa la dhahaa sanjabiisha, sida cilmi baarisyada hortiinu ku qoran. Qofka duu lalabo badan leeyahay ama lalabo badan oo dareema markuu cuntada cuno kadib ama cuntada ka horbo, waxaa fiican ayaa la sanjabiishana u isticmaala. Saa u isticmaalaysana qaybta gadaal ayaan ku sharxi doonaa insha Allah. Marka intaas waa si guud dheefshiidka yacni ayay hagaajisaa ama saxdaa sanjabiisha. Laba waxa waaye, sida hortiinu ku qoran cilmi baarisyadana ay caddeynayaan, sanjabiisha yacni waxay aada ugu fiican tahay arthritis waxaan loo yaqaano, ama xanuunadan laga dareema kala goysyada oo sida rheumatismka waxa lamid ah, xanuunadaas ayay aada u yareysaa sida cilmi baarisyada hortiina ka muuqda. Oo sida hortiina ku qoran cilmi baarisyada la sameeyey waxay sheegayaan in sanjabiisha ay gali karta booska kaniinigan hortiina ku qoran ee brufinka loo yaqaano, ah kaniin loogu talagalay in yacni xanuunka ama kaarka uu qofka ka yareeyo. Marka sanjabiish qofka soo u qaadana waa sharxi doonaa, mas yacni soo u isticmaalaya qaybta kale aan ku sharxi doonaa insha Allah. Balse sanjabiisha waxay aada ugu fiican tahay dadka ka cawda laf xanuunka iyo sida hortiinu ku qoran iyo kala goysyada sida ilbaha iyo waxa lamidka, yacni xanuun badan ka dareema haddii sanjabiisha ay isticmaalaan, yacni xanuunkaas waa uu ka tagaa ama waa uu ka yaraadaa sida cilmi baarisyada hortiinu ku qoran. Saddex faa'iida saddexaad waxa ay tahay sanjabiisha waxay caawisaa haweenka xilliga caadada, haddii gabadha yacni aada ay ugu xanuunsanaysa caadada, yacni sanjabiisha haddii aada u cabto xanuunkaas oo caadada ama dhiigga yacni oo bishiiba hal mar ku dhacay gabadha, waa uu ka yaraanayaa xanuunkiisa, micnaha ayaa ka yaraanaya, oo sida hortiinu ka muuqataa ujeedaan cilmi baarisada lagu sameeyey oo tijaabooyinka la sameeyey sida hortiinu ku qoran. Marka haddii yacni caadada aa ku dhibto ama xanuun aa ku dareento oo sanjabiisha aa isticmaasho, sidoo kale xanuunka waa uu kaa degayaa. Sida loo isticmaalo waa sharxi doonaa iyo waqtiyada la isticmaalo insha Allah. Afar faa'iidada afaraad waxay tahay sida hortiinu ku qoran, sanjabiisha waxay ka qayb qaadataa sare u qaadida wareegga dhiigga. Oo saa ognahay yacni sida hortiinu ka muuqata yacni blood circulation-ka ama qulqulka dhiigga yacni inuu si habsamo leh u socdo, yacni waxay caawineysaa xubnaha jirkeena ugu muhiimsan sida wadnaha, yacni maskaxda, kiliyaha, beerka iyo dhammaan yacni xubnaha jirkeena, maadaama dhiigga uu yahay yacni waxa jirkeena uu ku shaqeeyo. Dhiiggana saa ognahay jirka yacni wuxuu u kala gudbiyaa oksijiinkii, oo xubnaha jirkeena wuxuu u gudbiyaa ama u gaarsiiyaa oksijiinkii, sidoo kale wuxuu gaarsiiyaa nutrientskii ama nafaqadii ama cuntadii qofka uu qaatay. Marka sanjabiisha marka waxay ka qayb qaadataa
ان قلقلka dhiigga inuu si habsami leh u socdo. Sababtan waxay tahay sida horta inuu ku qoran waxaa ku jiro maaddooyin aada muhiim u ah sida magnesiumka iyo chromiumka iyo zincga iyo wax lamid ah, waa macdantaas ayaa ku jirta taasoo sare u qaado qulqulka dhiigga ama wareegga dhiigga. Marka faa'iidadaasna waa faa'iidada afaraad sida horta inuu ka muuqato cilmi baarisyadaas kala duwan yacni ayaana lagu sheegay ama lagu caddeeyey. Faa'iidada shanaad waxay tahay wuxuu caawiyaa qofka xilliga hargabka uu qabo, oo yacni haddii qofka sinjibiisha uu isticmaalo sidoo kalena oo ku darsado liin sida horta inuu ku qoran iyo malab iyo wax lamid oo isku daro, hargab qofka saameyn badan kuma reebo oo dhibaato badan yacni qofku uma geysto. Inta badan bulshadeen tan aad ayay u yaqaanaan wayna sameeyaan, qof markuu hargab ku dhaca waxay dhahaan sinjibiil iyo wax lamid cabayay dhahaan oo shaah ku darsayay dhahaan. Marka shantaas faa'iido waa shanta faa'iido ugu badan yacni oo laga helo sinjibiish. Faa'iidooyin badan ayaa jira cilmi baarisada lagu sheegay, laakiin shanta faa'iido oo yacni ugu muhiimsan uguna badan waaye oo sinjibiisha yacni laga helo. Marka sidee loo isticmaalaa? Maadaama aysan ahayn kiimiko oo yacni walxo kiimikaad aysan ahayn, yacni qofka in yar ku filan yacni ayuu koob shaah ku darsan karaa, ama sinjibiisha iyadoo sideeda ah yacni ayuu calaalin karaa ama calaanjin karaa ama ruugi karaa si kale hadaa u dhigno oo jab yaroo kamid sida hortiina ka muuqata ama jabkan oo kale iyo wax lamid ah yacni qiyaas ahaan oo qofka yacni inuu tumo ama uu shiido yacni oo bududii shaah ku darsan karaa subaxii ay habeenkii xidida shaah uu cabayo, marka aad ayay u caawineysaa. Ama wuxuu samayn karaa qofka yacni waa uu ruugi karaa haddii qof kuleelkeeda uusan ka baqaynin. Marka inaad fahanteen ayaa rajaynayaa sinjibiisha iyo faa'iidooyinka kala duwan ee laga helo iyo sida loo isticmaalo. Insha allahu tacala casirkeen sida kusoo koobeynaa, su-aalaha qabtaan qaybta faallada ama comments-kiina ugu reeba. Asalaamu calaykum.